ciidan si qaas ah u tababaran oo Israa'iiliyiin ah soona xirtay dharka dumarka oo gudaha magaalada Gaza isku dayay in ay ka soo furtaan saaka maxaabiis ay ururka Xamaas halkaa ku hayaan. Haddaba howlgalkaasi miyuu guuleystay? Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadalkii ergeyga bariga dhexe ee Donald Trump iyada oo sheegtay in ay sii wadi doonto bacriminta maadada uranium-ka. Israa'iil iyo Mareykanka oo isha ku haya weerarada ka imaan doona dhanka Xuutiyiinta kadib markii Xuutiga ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay hub cusub ku tuuri doonaan gudaha Israa'iil. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalka. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalka dad badan uu u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tagin channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iyadu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, saaka subaxnimadii hore howlgal ay qaadeen ciidamo si qaas ah u tababaran oo kuwa Israa'iil ah, waxaana ay ku qaadeen howlgalkani gudaha Khan Yunis ee marinka Gaza. Howlgalka ujeedadiisa ugu weyn ayaa lagu sheegay daawade in ay ciidankan qaaska ah oo soo xirtay maryaha dumarka ay rabeen in ay ku soo furtaan maxaabiis la sheegay in ururka Xamaas ay ku hayso gudaha Khan Yunis. Bartilmaameedka ka hor inta aysan howlgalka bilaabin waxaa socotay duqeymo xoog leh taasoo keentay dadkii meesha ku sugnaa in ay kala cararaan iyada oo barakac xoog leh ay ka dhalatay. Duqeynta kadib waxaa la arkay dad xiran maryaha dumarka oo shacab iska soo dhigay, kuwaas oo loo maleynayay in ay ka qaxayaan duqeymaha Israa'iiliyiinta. Waaba ciidan si qaas ah u tababaran oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo maryaha dumarka soo xirtay, waxaana ay halkaa ka fulinayeen howlgal qaas ah. Kadib waxay gudaha u galeen guri uu ku sugan yahay Axmed Zahraan oo ka mid ah ciidanka Xamaas qaybta Khan Yunis, waxaana halkaasi ka dhacday isdhaafsiga rasaas. Kadibna waxaa u suurto gashay in ay iyagu kaxaystaan xaaskiisa iyo carruurtiisa, isagana ay ku dilaan duqeyn ay fulisay mid ka mid ah diyaaradaha droniska. Saaka howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay in uu fashilmay iyada oo raadiyaha ciidanka Israa'iil laga maqlayay in ay sheegayaan in iskudaygoodii soo furashada maxaabiista halkaa lagu hayay uu gebi ahaanba markaa fashilmay. Laakiinse waxa ay halkaa ka kaxaysteen carruurtii iyo xaaskii Axmed Zahraan oo qaybta Khan Yunis ka mid ahaa. Sida dad badan ay tabinayeen muuqaalo laga soo duubay iyo sawiraan, waxaa la arkayay goobta howlgalka ay ka fuliyeen ciidankan qaaska ah ee dharka dumarka soo xirtay. Waana markii ugu horreysay ee ciidan Israa'iila inta dhar dumar xirtaan ay gudaha Khan Yunis ay galaan. Dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi ee magaalada Gaza waxaa ka socda duqeymo xoog leh iyada oo la arkayo taangiyada Israa'iiliyiinta oo sidoo kale hareereynaya cisbitaallada halkaa ku yaala, iyaga oo sidoo kale bilaabay baldoosariskooda in ay ku burburiyaan guryaasha halkaa iyaguna ku yaala. Waxaa gebi ahaanba bilaamatay qax xoog leh oo ka dhalanaya weerarkan cusub ay Israa'iiliyiintu ku qaadeen gudaha marinka Gaza, kaasoo ciidankii ugu badnaa ay rabaan inay ku qabsadaan guud ahaan marinka. Howlgalkanse waxa uu noqday mid dharbaaxa ku ah ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay isku daygoodii soo furashada maxaabiista in uu halkaa ku fashilmay. Waana mid ka mid ah farsamooyinka ay isticmaaleen oo ah hadda kadib mid ay Falastiiniyiinta ka digtoonaan doonaan. Dharka dumarka oo ay xirteen xataa howlgalkii wuu u saamixi waayey in ay gacanta ku dhigaan maxaabiista, waxaana taa beddelkeeda ay kaxaysteen xaaskii iyo carruurtii Axmed Zahraan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, Iiraan iyo Mareykanka saacadihii u dambeeyey waxay isdhaafsanayeen hadallo aad u kulkulul, ayaga oo Yurubna ku ballansan in ay halkaasi ku wada hadlaan, heshiisna uu ka soo baxo. Waxaa hadlay ergeyga bariga dhexe ee Donald Trump, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff. Hadalkiisu waxa uu ahaa in dowladda Trump iyo maamulkiisuba ay taagan yihiin qad cas marka ay timaado kobcinta uranium-ka Iiraan. Waxay sheegeen in marnaba aysan Iiraan u ogolaan doonin in ay kobciso ama ay xoojiso
macdanta uranium-ka oo laga samayn karo hal isbuuc gudihiisa haddii heerka loogu talagalay ay gaarto bamka nukliyeerka. waxaana intaa kadib ay sheegeen in Iiraan aan laga aqbali doonin in ay kobciso maadada uranium-ka. dhinaca kale, hadalka ergeyga waxaa ka soo jawaabay ninka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Abbas Araghchi, kaasoo asna sheegay in Iiraan qadcas ay u tahay ka hadlista iyo joojinta uranium-ka bacriminteeda. wuxuu sheegay haddii aanan Iiraan loo ogolaanin in ay sii wadato bacriminta maadada uranium-ka, in ay noqon doonto in wax heshiisa aan lagu gaarin. waxaa intaa kadib xigtay soo hadlitaanka madaxweynaha Mascuud Pezeshkian ee Iiraan, kaas oo sheegay haddii ay Maraykanku isku dayaan in ay iibinta shidaalkeena naga hor istaagaan, annagana waxaa xiri doonaa marayka dhan oo ay Yurub iyo waddamada reer galbeedku ay ka helaan tamarta oo ah Hormuz, kaas oo ay gebi ahaanba maraakiibta marta ay ka joojin doonaan biyahaasi. hadalladaas aadka u kulkulul ayaana waxa ay keentay in la filan karo in weerar uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxa ay taagan tahay in ay macdanta uranium-ka bacriminteeda sii wadan doonto. Maraykankuna waxa uu taagan yahay in uusan aqbalaynin, taasoo ka dhigan in wax heshiisa aysan jirin. dhinaca kale, waxaa hadlay la taliyaha dhanka arrimaha maxaabiista Adam Boehler ee Donald Trump. wuxuu sheegay in Iiraan aan la ogolaan doonin uranium-ka inay sii bacrimiso. Trump iyo Netanyahuna ay ka wada fariisteen qodobo muhiimana ay ka soo saareen, taasoo haddii shirka Yurub uu markaa lagu gaari waayo heshiis ay ka dhigan tahay in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo uu ku cadaadinayo Iiraan. haddii ay cadaadiskaas ka soo bixi weydana ay noqon doonto in gebi ahaanba la weeraro dowladda Iiraan. Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay gebi ahaanba jahwareeriyeen Maraykanka iyo Israa'iil kadib markii ay soo saareen xalayto digniino ku socda garoonka Ben Gurion iyo saldhigyo waaweyn oo ku yaala magaalada Tel Aviv in ay saacadaha soo socdo bartilmaameysan doonaan. waxaa la sheegay Israa'iil iyo Maraykanka oo adeegsanaya satellaydyada hawada in ay guud ahaan dalka Yemen kala soconayeen dhaqdhaqaaq ku aadan halka ay ka soo gamayaan gantaalada ciidanka Xuutiyiinta. Xuutiga dalka Yemen waxay sheegeen inay hubki cusub oo ka saameyn badan kuwii hore ay ku soo ridi doonaan gudaha Tel Aviv, arrintan oo jawaab u noqonaysa xasuuqa ba'an ee ka soconaya gudaha Maraykanka Gaza. markii ay sidaasi u soo baxday ayaa waxaa dhacday Maraykanka oo diyaaradihiisa xamuulka ay ka degayeen Ben Gurion ayaga oo sida raashin iyo mucaawino gudaha Gaza la raba in la geliyo, iyo ciidan missionaries ah oo la filayo 24 May in ay gudaha Gaza ka noqdaan qaybiyaasha cuntada. ayaa waxaa dhacday in satellite-ka ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa Xuutiga iyo goorta ay gantaalka soo gamayaan. Xuutiga dalka Yemen waxay sheegeen in guud ahaanba ay burburin doonaan garoonka Ben Gurion saacadaha soo aadan, iyada oo markan ay ku soo ridi doonaan hub aysan Israa'iil hore u arkin. Xuutiga ayaana waxa uu taasi ku dhigay in malaayiin Israa'iiliyiina ay markaasi wadnaha farta ku hayaan, iyada oo dhinaca kale guud ahaan madaxda Israa'iiliyiinta ay ku carareen godadka hoose ee dhulka, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqooda yareeyeen maxaa yeelay bartilmaameedyada ay geysan karaan Xuutiga dalka Yemen, kuwaas oo sheegeen in gudaha Israa'iil ay beegsan doonaan. Israa'iil markii ay bilowday howlgal ay ugu magac dareen in ay ku qabsan doonaan guud ahaan Maraykanka Gaza, waxaa xoogaystay dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana ay Xuutigu noqdeen kuwa kaliya ee garab taagan Maraykanka Gaza. waxaana tan iyo markii howlgalka uu bilowday ee keeneen in ay gantaalo ku garaacaan gudaha Israa'iil, iyadoo malaayiin Israa'iiliyiinna ay dareemaan baqdin aad u weyn. Netanyahu oo isna hadlay jawaabna ka bixinayay arrinkan, waxa uu sheegay in hadda kaliya taa Xuutiga iyagu ay dhex marayaan jugag, ama waxa uu sheegay inay mar ayaga weerarayaan marna la soo weerarayo, laakiinse uu yiri isha ayaan ku haynaa oo indhahena waa u furan yihiin, maxaa yeelay Xuutiga cidda hogaaminaysa oo bartilmaameedyada siisanaysa waa Iiraan. Iiraanna insha Allah waa u soo jeesan doonaa ayuu leeyahay Netanyahu,
oo ka hadlayay laftirkiisa weerarada xuutiga dalka Yemen. Xuutiga ugu dambeyn guushoodii waa ay gaareen sida xubin sare uu u sheegay oo ka tirsan Ansaarullah kooxda la dhaho ee xuutiga, waxaana uu yidhi bandow ayaan gelinay guud ahaan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha garoonka Ben Gurion iyo hawada Israa'iil maxaa yeelay digniinteenna. Sidoo kalena waxaa jiri doonta jawaab culus oo aanu siin doono Israa'iiliyiinta maadaama ay dekedaha burburiyeen. Muuqaalka leeg saar haddii uu soo gaaro saaxiib, waxaan kaa codsanayaa dhammaadka haddii aad soo gaartay muuqaalka adigoon leeg saarin inaad ka tagin channelkeena subscribe saar haddii aad nagu cusubtahay mahadsan.